adu waxa diyaarad maro meel farsataba meel yar oo cadeey diyaarad istaagtay isla yar oo markaa meesha waxa laga nagu sugeeyay gaariga wadaa ayaa xabar yar noo wiiyay gaariga beetana ay nagu gurtay markaa wuxuu xogay bay socotay waxa nagu markaa waxa nagaysay meesha lagu talagalay markaas ee kaamki kaamka markaa briga wax Soomaali oo markaa joogay ma jirin kaamka meeshii dadka la dejinayay ee qaxuntiga ku imanaya wadan aha markaa waa meel markaa ku taala waqooyiga Norway oo xag geeska dhinaca dambe kala marka waxa ay marka aad halkii ay nageysay ayaa waxa nagu tiri magaranaysaa de alaabta iska dhigta kale wad soo adeegaysaa waana wadad tukaan bay nageysay tukaanka wad ka adeegta markii tukaanka la adeegay horta waxa la isweydiiyay waxa la adeegayna maxaraam oo soo xala ay la digu bannay marka qaar ba marka nooru inta joogta way wagtahay waa maalintii shanad balmaneeyay taa ayay taa markaas shan maalmood marka dadka bergen ee social media yahay adduun in ma jirin waxaan lagu guday waxba wax lambar laga eegaa wixii lambarka ku jiraana waa xaraan wixii lambarka ku jiraana waa xalaal bal caanaad lambarka eegay isaga warar waa caana hada caadiya wax kale lambar baan eegna xitaa baalka magraasa badarka wax la marsanayay lambar baan la eegayaa aduu muddo naagtii la sugtay waa isku mareysanay wax aduu aan qaadanay waan garan weynay markaas iyana idimi oran wax noocaas soo iibsan idinku adeegtum baydu ku tiri iyada adeegtum ma nagu tiri iyada lifkada khibrad uma leh badan dadkina jaanibta magaranaysa adeegtum ugu tukaan bay nageys adu tukaanka waxa la mermeera waxaan isku waafaqay marka dib caanuun iyo xalaal yihiin annaga markaa iska fadoonay maarag rootigan la cunayaa ma wax la yaqaana furinkana magaranaysa isagu xalaal iska yahay inkastoo ay isku wada mudno lambar hal la eego maxaa la eego haddana waxa la leeyahay marka lambarka iyadu ku soo xiray lambarkeeda adeegaysa dad un baa sheegaya gurub naga mid baan waxa jira lambar hal la eego lambar hal la eego ha marka aduu lambardina ma hayna marka adu wax ku soo gabagabeyn horta wax xilib leedahay inaana taaban aynu qaadanay bas caana iyo ruudi wax kale ma waxaan caana ruudi aysa naga badan caana ruudi baan qaadanay waa aduu meeshii baa lageeyay markaana lagu talagaa dibna lagu celiyay nin walba qol yar baa la siiyay waxa la sarita ku sooxo waa idinkaa iska celiyay magaalada taliban ma tuna diyaarad soo saara waa tii garanaysaayo dee soo sarbacaaday oo idin ka soo horreyno markaan meesha iska nimidna waxaga yar shegshegtay nin walba qolkiisi yaraa baa lagu xireeyay edeg baa dhaa suma nin walba edegiisi yaraa ayaa la iska qabo qoladiisi yaraa buu galay qolkiisi yaraa buu galay sariirtii iyo furaasho loo sii dhigay meesha hoosta ka galay hurduu ka galay marka marka waqtigaasina waxay bishii shanaad waxay ahayd aduu labiyo labaatankeedii meelahaasi marka waa xilli de wadankana laba nuur weyn ay tahay jaasuus samar ay tahay markaas ha markaanu Australian joogno xogay ilaa meela saddex maalmood markii dambe xagaana lagu soo shubay marka waa iska duhur markaanu qolkii galayba waxaan lagu tiri ninkii shaqo wuxuu yidhi marka hadda dad rabtaa dhowaan saacato dee ha siida una soo siida iyo waliban walaa tusoo celisaa sida meesha markaa dambe noqonaysa madow hadday kale iftiin bay kugu noqonaysa adu meesheedii yar baanu siidaystay waa ka galay markaas marka qolkan ku jiro sari kala taa laakiin marka cid kale ma joogtaan baan joogay marka amerikaanka laakiin waa iska cad aan ogolay halkaas waa kijeedii cunta lagu karsanayay halkaas waa suuligii halkaas xafiiskii baa ku yaala wakaas la qabsada marka adu halkii muddaan joognay waxaabii da markaa lagu soo maray waxaa ka mid ahayd horta maalintii horeysay daalkii nin walba u dhacay waan jifnay waan jifnay waxa marka meesha waxa looga soo waray waxa weeye dad laga magaraasa beriga waxa socon jiray Sri Lankada iyo Ciraaqiin marka ciraaqiyiintii maadaama dad muslimiin ahayn isku dhic baan helamanay sila kuna dhic kala degay markaas aduu shaqar baa ma maqallaa laakiin waa nin walba isnabay nin walba markuu yara gaajo soo kacay kijidi buuday wax ka laba hayalan caanii rudhala soojiidi ha nin walba intuu ingee ku cun iska saxda dad baa sibaa u saameynaysa moogta aduu muddaan ku qaasa malaha aduu maalintii labaad ayaa dhinacii baa ladaa nin walba soo baxay waa hebel hebel ma nooshay ha fadhigi ba meeshaas ku nimid marka meeshii nimidnay baa waa maxaa karsanaayo cod waa la isweydiiyo maxaan dee maruudhi baa la karin caani waa kan waxaana nimanka ciraaqiinta cunto ka karsanaya waxaan iyo waxaa karsacay kanto tukaanka laga soo iibsadaayo waa kaaso marka anaga xitaa bacbaa nagu xirano waa ciraaqiinta la iswadiya naga hubin waxay yihin may naga daaya